ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 12ka bisha 3aad sanadka 2021 qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo Muqdisho ay ka wadaan Axmed Madobe iyo mucaaradka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Madobe uu ka biyadiiday in kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya uu kula qaato madaxweyne farmaajo. Maxay ka wada hadleen Axmed Madobe iyo safiirka Mareykanka? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Warar iskhilaafsanna waxay ka soo baxayaan cudurka uu u geeriyooday Cali Mahdi, iyadoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in coronavirus uusan u geeriyoon xaaskiisana isbitaalka ay ku jirtaa waa sidee xaaladeeda. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Farmaajo oo amray in 3 ciisho hoos loo dhiga calanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu magacaabay guddi aas qaran iyo muxuu yahay ujeedka shirka golaha ammaanka qaramada midoobe uu ka yeelanayo Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkii oofitsan Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu ka biyadiiday in kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya uu kula qaato farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo maalin ka hor soo gaaray Muqdisho. Qoraal kulankaas ay ka soo saartay madaxtooyada Jubbaland waxay ku sheegtay in 3 madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalka loogu jiheen lahaa hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalka Axmed Madobe uu ugu jiro sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa. Arrimaha doorashada ayuu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala sheekaystay sidii dalka loogu jiheen lahaa hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Kulankan uu Axmed Madobe la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka waxaa ka horreeyay kulan kale oo la qaatay musharaxiinta madaxweynaha Xasan Cali Qayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dhammaan kulamadaasi lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu gudbin lahaa marxaladan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana qoraal uu xafiiska Axmed Madobe ka soo saaray kulankaasi lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madobe ayaa kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlenka. Kulankaasi waxa uu qayb ka ah kulamo xiriir ah oo madaxweynuhu uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyo saamilyada siyaasadda dalka. Warar hoose oo la helay waxay tilmaamayaan in erga ka socota madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la kulmeen Axmed Madobe, iyagoo ka dalbaday in kulan gaar ah uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu la qaato Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa ka cudur daartay kulankaas, isagoo sheegay inay isugu imaan doonaan shirka ka dhacaya Afisyoni Muqdishona. Sababta uu yimid ay tahay in shirkaasi uu ka qayb galo, balse aysan ahayn in kulamo gaar ah uu la qaato madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa doonaya in kulan hordhaca ay yeeshaan isaga iyo Axmed Madobe. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ku soo biiro Saciid Dani madaxweynaha Puntland, waxaana inta badan looga hadlayaa kulamadan arrinta gobolka Gedo oo khilaaf xoog leh ka dhex abuurtay Axmed Madobe iyo Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxa uu qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, kaasoo booqasho ugu tagay hoygiisa. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan muranka xooggan ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalkan ee sanadkan 2021. Sidoo kale labada dhinac waxay isla soo hadal qaadeen sidii beesha caalamka ay kaga qayb qaadan lahayd dadaallada socda siiba qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamku ay kaga qayb qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay dalka ay kaga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madobe oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ka dhacaya teendhada Afisyoni. Dhanka kalena Cali Mahdi Macron ayaa dilay mise cudur kale, waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday. Ilaaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaana geerida Cali Mahdi si weyn looga dareemay geyiga Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed iyo xaaskiisa ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi si halkaasi loogu daaweeyo. Hase ahaatee Cali Mahdi ayaa u dhintay xanuunkii hayay, halka xaaskiisa weli xaalad adag iyana ay ku jirto. Warar soo baxayay ayaa sheegaya in Cali Mahdi uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey eheladiisa iyo dad kale oo ku dhow oo sheegay in xanuunka COVID-19 uusan u dhiman Cali Mahdi.
aqoonyahan yahya caamir oo kamid ah dadka aadka ugu dhowaa cali mahdi ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisu ku soo booday xanuun waxaana uu tilmaamay in magaalada nairobi loo qaaday si halkaas loogu daweeyo afar ama shan cisho ka hor ayuu xanuun ku soo booday isaga iyo xaaskiisa isbitaalka nairobi hospital ayaa la geeyey marka hore waxaan uga shakinay cudurka coronavirus balse dhakhtarku waxa uu noo sheegay in labaduba uusan haynin corona uu yiri yahya caamir waxa uu sheegay yahya caamir in dhakhaatiirta saacadihii lasoo dhaafay ay ka deerinayeen xaaladda madaxweyne hore ee soomaaliya oo uu sheegay in neefta ay ku dhagaysay isagoona tilmaamay in ugu dambeyn isbitaalka uu ugu geeriyooday xanuunkii hayay isbitaalka uu ku geeriyooday cali mahdi waxaa weli ku jirta oo lagula tacaalaya xaaskiisa oo iyana la sheegay in xaalad halis ay ku jirto welina dhakhaatiirta isbitaalka la dhigay maysan caddayn cudurka halelay marxuum cali mahdi iyo xaaskiisa dhanka kalena madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war ka soo saaray geeridu ku timid allah u naxariisto marxuum cali mahdi maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweynaha ayaa sheegay in muddo saddex cisho ah hoos loo dhigay calanka soomaaliya si loo muujiyo murugada geerida ku timid marxuum cali mahdi bismillaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanyaleh aan u dirayaa qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday dalka kenya waa geeri xanuun badan oo si weyn ay wada dareemeen shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan allah u naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey waxaan muddo saddex cisho ah aan hoos u dhigi doonaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo samayn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka soomaaliyeed marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hoygiisii ka yeelo jannatul firdowsa samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda soomaaliyeed uu ka baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roobal ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aaska qaran ee loo samaynayo allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi ra-iisul wasaaraha guddiga uu magacaabay waxay ka kooban yihiin xukuumadda xildhibaano qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qoyska marxuumka waxaanay kala yihiin xasan xundube jimcaali guddoomiye cusmaan abuukar dubbe guddoomiye ku-xigeen cumar maxamuud maxamed cumar filish xubin jaraal mukhtaar xuseen afrax xubin xasan xuseen xaaji xubin injineer cabdullaahi abuukar xaaji carab xubin duraan axmed faarax xubin cumar cali rooble xubin xildhibaan cabdullaahi maxamed nuur xubin xildhibaan maxamed axmed abtidoon xubin iyo xildhibaan cabduqaadir xaaji xasan gurey xubin ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddigan inay si degdeg ah u guddogalaan aaska madaxweynihii hore cali mahdi ugu dambeenna muxuu yahay ujeedka shirka golaha ammaanka uu ka yeelanayo soomaaliya golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa la filayaa in mar kale maalinta jimcaha kulan ay ka yeeshaan xaaladda soomaaliya xilli weli dalka uu ku jiro muran la xiriira arrimaha doorashada soomaaliya fadhiga golaha ammaanka waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimo badan balse arrimaha soomaaliya marka ay tahay si gaar ah ayaa loo dul istaagi doonaa loona qiimeyn doonaa balse arrimaha kale ee looga hadli doona waxaa ka mid a koonfurta suudaan etoobiya iyo mosambiq sida lagu shaaciyo wargeyska foreign policy waxaa kulanka lagu dhagaysan doonaa xaaladihii laga diiwaangeliyey arrimaha soomaaliya iyadoo qaramada midoobay ay cadaadinayso in dhinacyada soomaaliya ay gaaraan heshiis doorasho james iswan oo ah ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya ayaa kulanka ku faahfaahin doonaa arrimo badan oo uu ka diyaariyey waxyaabihii ka dhacay soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda waxaana sidoo kale looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo gacanta kula jiro fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka uu ka yeeshay arrimaha soomaaliya waxay ahayd 22-kii febraayo sidaa darteed wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii la diiwaangeliyey ee ku xeeran xaaladda soomaaliya ayaa la hordhigi doonaa guddiga si kastaba meesha caalamka waxay ka shaqaynaysaa sidii soomaaliya loogu gudbin lahaa marxaladda kale guurka iyadoo james iswan uu si gaar ah uga shaqaynayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalkii dowladaha xubnaha ka ah si ay u dhammaystiraan heshiisyada horey loo gaaray gudaarna saaxiibayaal waa nagaynta wararka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo sabskribe sar muuqaalka laagsar qaybta oose kumantiga nagula wadaag aragtidada sheergarey oo la wadaag saaxiibada ku mahadsaned inaad daawato warkan midka xigintaan ku kulmi doonno nabadgelyo